wasiirka wasaaradda maaliyadda soomaaliya dr cabdiraxmaan ducaale bayle oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay natiijadii ka soo baxday shir uu magaalada nairobi kula yeeshay madaxda hay-adda lacagta adduunka ee i m f gaar ahaan barnaamijka geedi socodka deen cafiska soomaaliya ee loo soo gaabiyo s m b kaas oo soo bilowday bishii sanaad ee sanadkan wasiir bayle ayaa sheegay in shirkaasi natiijada wanaagsan ee ka soo baxday ay tahay in soomaaliya ay buuxisay dhammaan wixii looga baahnaa sheekada ugu wanaagsan waxa weeyaan inaan ka soo baxnay inaan ka soo baxnay in waxyaalihii la doonayay inaan fulino aan dhammaantoodba si fiican fulinay shir jaraa'id ayay qaban doonaan qolada hay-adda maalin i m f-ka la yidhaahdaa washington markay tagaan saakay noqonayaan berri markay tagaan shir jaraa'id bay qaban berri ama saantama iyagaa sheegi doonaa press releasena way samaynayaan oo annagu draftkiisii aan hayno waxaa markaa aan aada ugu faraxsannahay dadaalka faraha badan le ee dowladdani soo gashay ee aan loo kala harin ee madaxda ugu sarraysa madaxweynuhu hormoodka ka ahaa ee prime ministerku ku xigay ee uu ahaa madaxa hogaaminayay kooxda ka shaqaynaysa waxaan iyo wasaaradaha faraha badan le ee ka qayb galay arrintan iyo dadweynaha soomaaliyeed ee qolaba dhinac kaga jirtay ama mid lacag la bixiyey lasii ha ahaado oo la yidhi isnidaami la yidhi isnidaamiyey ama dadka lacagta la soo ururiyey ha ahaadaane ee cashuuraha bixiyey sida hufan u bixiyey dadaalkii soomaaliya gashay way ku guulaysatay. cabdiraxmaan ducaale bayle wasiirka maaliyadda soomaaliya ayaa sheegay sidoo kale in xukuumaddu ay saxiixday heshiisyo cusub oo lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka. Mid kale aan soo saxiixnay imika mid kale taa waa dhammayseene tu kale oo tii kasi yar adag oo dabeetana waxyaalo kaloo fiican idin gaarsiin doontaa ayaa soo saxiixnay. Waa midaan isnidhi annagu waan ka bixi karayna waxaynaan ka bixi karayn haddaan xooggeenna isasaarro waxaynaan ka bixi karayn ma jiro. Waan soo saxiixnay waxaa markaa loo baahan yahay sidii tii horaan uga shaqaynaynay inaan tanna uga shaqayno taasi waa mid weyn. Arrinta labaad aan filayna waxa weeye in lacagaha lacaga laynoo furo oo dalkan lacag soo gasho. Maanta waxaan calool adayg u weydiisan karayna adduunyada inay dalka lacag soo geliyaan leanna waxaa sheegnaan haynaa. Axmed Saciid Axmed, Telefishinka Hon Cable, magaalada Muqdisho.